heesta ugu horeysa falanqayn geli mayno ayaynu daaha ka furaynaa. Waxaana ula furayaa gudoomiyaha xidigaha geeska ciro iyo weliba aamin afriik soo dhaweyntooda iyo gelbintooda iyo ciyaartooda iyo masar xooga ayaan idiin kala baxayaa heesta aad kula qaadayso aamina. Waxaanlaanii inaabtidii helay idinkama afroona. Inaabtidaabaad heshay marka? Haahey. Markaa cidi kaama horeyso. Waatay, waa hees aad qaaliya dabcan sidaan hordhaceedii ka arkay dambeyshadeedana aynu dhegaysan doono. Heesta Yasmi. Heesta waxaa sameeyay Cabdulaahi Xasan Gani. Aad baan salaamayaa abtigay. Laxankana waxaa sameeyay al-ustaad Nasir Maxamuud Cumar Yare oo sinaan aad u salaamayo. Iyo muusigii Axmed Uli Ibraahim Maxamuud Furle. Iyo codkii. Iyo anigii Aamina oo ilmaabtii salaaca oo la isku galbinayo. Waatay, waxaan ka jecelahay in idinka bulshada idin kala baxo. Hayaha. Halilee macana amira ya kula wadaaga hal
ذكاء.